kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 309aad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan todobaadkan uga hadli doono caafimaadka dhimirka oo ah mid ka mid ah dhinacyada caafimaad ee dadku sida aadka ugu baahan yihiin. Waxaan si gaar ah barnaamijkeen ugu eegi doonaa muhiimadda ay leedahay in mudnaan gaar ah la siiyo adeegyada ku aadan caafimaadka dhimirka. waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale, hase yeeshee dhegeystayaal marka hore. Sanad walba 10 bisha Oktoobar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee caafimaadka dhimirka. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay maalintan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa awoodda iyo karaanka dowladaha adduunka ee ku aadan wax ka qabashada caafimaadka dhimirka. waxaa kale oo maalintani ay muhiim u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta la xidhiirta cudurrada iyo xaaladaha dhimirka. waxyaabaha lagu maamuso maalintan caalamiga ah ee dhimirka ayaa waxaa ka mid ah in la qabto munaasabado iyo isimaatino ay dadku yeeshaan si la isugu wacyigeliyo muhiimadda arrintani leedahay, sidoo kalena la isugu baraarujiyo caqabadaha la xiriira caafimaadka dhimirka, gaar ahaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu soo ifbaxay saf mareenka cudurka COVID-19, kaas oo sida la sheegay abuuray farqi aad u weyn marka loo eego sanooyinkii hore. dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka ee sida aadka ah ugu baahan sidii kor loogu qaadi lahaa loona ballaarin lahaa adeegyada caafimaadka dhimirka. kadib sannado fara badan oo colaad iyo dhibaatooyin dhinaca bulshada iyo dhaqaalahaba ah, xaaladda caafimaadka dhimirka waxa ay tahay mid aad u liidata. dhinacyada baahiyaha ugu daran ee ka jiraan ayaa waxaa ka mid ah xarumaha bixiya adeegyada daryeelka dhimirka oo aad u yar amaba aan jirin, iyo sidoo kale tirada xirfadleyda dhimirka oo iyaduna ah mid aad u yar. waxaa intaas dheer, karaanka iyo awoodda dhaqaale iyo weliba agabka muhiimka u ah caafimaadka dhimirka oo iyaguna aad u hooseeya. haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladaha caafimaadka dhimirka ee Soomaaliya, ayaan waxaan wareysa arrimahaas ku saabsan la yeelanay Dr. Maamun Nuur Maalig oo ah madaxa hay-adda WHO xafiiskeeda Soomaaliya, waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan xaaladda caafimaadka dhimirka ee dalka Soomaaliya. The mental health situation in Somalia is quite alarming in a sense that services are rudimentary and very basic, but the burden is very high. Let me give you some examples. Xaaladda caafimaadka dhimirka ee dalka Soomaaliya waa mid laga naxo marka la eego in adeegyadu ay yihiin kuwo yar oo aasaasi ah. tusaalayaal badan haddaan ku siiyo, WHO waxay qiyaasaysaa guud ahaan adduunka in 10% bulshada dal kasta ay wajahayso nooc xaalad dhanka dhimirka ah, laakiin Soomaaliya iyo dalalka kale ee mashaqooyinku ay saameeyeen culaysku waa ka badan yahay 10%. dalka Soomaaliya, WHO waxay qiyaasaysaa in 3 qof ee Soomaali ah mid ka mida uu qabo nooc cudur ama xaalad dhanka dhimirka ah sida walaaca iyo walwalka, taasoo jirta. haddana adeegyadu waa kuwo yar oo aasaasi ah. tusaale ahaan, 100,000 ee ruux waxay heli karaan wax ka yar hal sariir oo loogu talagalay wax ka qabashada dhibaatooyinka dhimirka, taasoo ah mid aad u hooseysa marka loo eego heerarka caalamiga ah. bulshadii gaaraysa 100,000 oo ruux waxay helaysaa 6-7 sariirood, gaar ahaan haddii aan eegno dalalka kale ee dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Mediterranean-ka bari oo ay Soomaaliya ku xisaabsan tahay. heerarka caalamiga ah marka la eego, waxaa loo baahan yahay in bulshadii ka kooban 100,000 oo ruux ay heli karto 24 sariirood. halkaas waxaad ka arkaysaa sida adeegyadu ay u yihiin kuwa aasaasiya oo aad u liita. sidoo kale, haddii aad eegto xarumaha caafimaadka dhimirka ee dalka laga helo, waxaa 100,000 ee ruux ku soo aadaya wax ka yar hal xarun caafimaad. heerka adduunka waxaa la rabaa in 1,000 ruux ay helaan 4-5 xarumood. marka waxaad arkaysaa inay jirto adeeg la'aan iyo in culaysku aad u badan yahay. waxaana si aad u yar tira ahaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya daryeelka dhimirka. Services are not there, the burden is very high, and the type of mental health professionals that we have in this country to provide the services are also very, very low in number. maxay yihiin dhinacyada caafimaadka dhimirka ee ay diiradda saarto taageerada bahwadaagta caalamiga ah ee ka shaqeeya caafimaadka dhimirka? Look, what is important to know that there is an acute shortage of mental health professionals in Somalia. however,
We need to be innovative. We need to be creative. WHO has a program. Waxaa mudan in hoosta laga xariiqo in shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee ka shaqeeya caafimaadka dhimirka ay aad u yar yihiin waddanka Soomaaliya. Ha yeeshee, waa inaan la nimaadno halabuur iyo qaabab cusub oo aan wax u qabanno. WHO waxay leedahay barnaamij loogu talagalay adeegyada caafimaadka oo loo yaqaano Pyramidal Model for Mental Health Services, kaas oo laga hirgelin karo heer bulsho, gaar ahaan heerarka daryeelka caafimaadka ee aasaasiga ah. Waxaan ku baaqayno ma ahan maalgelin ballaaran oo lagu sameeyo daryeelka caafimaadka dhimirka, laakiin waa in la adeegsado shaqaalaha caafimaadka tirada yar ee la heli karo si ay bulshada u fahamsiiyaan garashada astaamaha horudhaca ah ee xaaladda dhimirka caafimaadka, sida walwalka iyo walaaca. Dadkan waxaa la siin karaa taageerada dhanka bulshada ah, laakiin in badan oo ka mid ah bulshada ee qaba walaaca ama niyad-jabka iyo cudurrada kale ee dhimirka ee bulshada ku dhex baahsan waxay u baahan doonaan inay helaan daryeel caafimaad oo aasaasi ah iyadoo aan loo dirin xarumaha caafimaadka dhimirka. Marka la joogo heerka daryeelka caafimaadka aasaasiga ah, waa in shaqaalaha caafimaadka ee halkaas jooga ay awood u leeyihiin inay gartaan oo aqoonsadaan dadka qaba xaaladaha dhimirka, isla markaasina ay daaweeyaan, iyadoo ay sidoo kale muhiim tahay in xarumahaas caafimaadka ay diyaar ku yihiin daawooyinka loo baahan yahay. Dadkan marka ay bulshadoodii ku laabtaan shaqaalaha caafimaadka bulshada, waa inay awood u yeeshaan inay hubiyaan in ruuxani soo kabtay iyo in kale. Marka barnaamijyada caafimaadka WHO waxaa ku jira kuwa aan ku magacowno tallaabada wax ka qabashada caafimaadka dhimirka. Haddii barnaamijyadan dalka oo dhan laga hirgeliyo iyadoo la tixgelinayo xaddidaadaha dhanka awoodda, tallaabooyinka noocani waa kuwa ugu wanaagsan ee wax lagu qaban karo. At the community level, especially at the primary healthcare level, to treat simple mental health disorders, which can be treated at that level. Marka bulux nooga sheeg waxyaabaha uu samayn karo qofka qaba xaaladaha dhimirka si uu u helo daryeelka caafimaadka dhinaca dhimirka. What we have seen over the years that the cost of services for mental health is far less. Waxaan sannado badan soo aragnay in qiimaha ay ku kacayaan adeegyada caafimaadka dhimirka ay aad ugu hooseeyaan qiimaha ay ku kacayaan cudurrada dhimirka ee aan la baarin, sababtoo ah haddii aysan bulshadu ahayn mid wax soo saar leh, haddii aysan dadku daryeel helin, markaas ma filaysid bulsho wax soo saar leh. Xogteennu waxay muujinaysaa in haddii maanta aad $1 ku qarash garayso bixinta daryeelka dhimirka, bulshadu waxay heli doontaa $4 oo dhanka wax soo saarka ah. Marka maalgelinta daryeelka caafimaadku waxay leedahay qiimo lacageed, laakiin waxaan Soomaaliya ku arkaynaa iyadoo ay ugu wacan tahay wacyila'aanta iyo ceebayn iyo takoor. Dad badan oo aan doonayn inay dhahaan waxaa gurigeenna jooga qof qaba xaalado dhanka dhimirka ah, marka waxaan u baahannahay inaan arrintaas daaha ka rogno annagoo u marayna wacyigelin xooggan oo bulshada dhexdeeda ah, taas oo tilmaamaysa in ruux kasta mar ka mid a nolosha uu la kulmi karo dhibaato dhanka caafimaadka dhimirka ah. Daqiiqadda aad sheegto oo aad tilmaanto in ruux qaba xaaladda dhimirka uu joogo guriga, arrintaas waxbaa laga qaban karaa, sababtoo ah haddii aan la aqoonsan dhibaatada, taasi waxay horseedi doontaa dhibaatooyin intaas ka baaxad badan oo taxane ah oo aysan bulshadu la tacaali karin. Tusaale kale, haddii aan ku siiyo, heerka dadka isdila ee dalka Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka ugu sarreeya adduunka. 1,000 ruux oo Soomaali ah waxaa isdila 12 ruux oo ka mid ah. Marka ay dadku waayaan awood ay ku sheegtaan xaaladda dhanka dhimirka ah ee haysa, waxay door bidayaan xaaladahaas xagjirka ah ee ay ka mid tahay inay isdilaan. Marka waa muhiim in la gaaro bulshada oo lagu dhex faafiyo wacyigelin. Tusaale ahaan, hadduu jiro qof qaba xaalad dhanka dhimirka ah, waa in lala socdo oo la caawiyo. Haddii aad aragto qof aamusan muddo dheer, qof beddelay qaabkii uu cuntada u cuni jiray, kuwani waa astaamo hordhaca oo muujinaya inay jiraan wax qaldan, isla markaana loo baahan yahay in tallaabo la qaado oo la caawiyo ruuxaasi. There are services addressed to individual level, addressed to family level. Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhageystayaal. Waxa uu ahaa Dr. Maamunuur Raxmaan Maalig oo ah madaxa hay-adda WHO xafiiskeeda Soomaaliya. Welina dhageystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegayno caafimaadka dhimirka oo ka mid ah dhinacyada caafimaad ee dadku sida aadka ugu baahan yahay. Hase yeeshee dhageystayaal, aan markanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Doktoreso Idil Cawil Cilmi oo iyaduna ku takhasustay caafimaadka dhimirka kana howlgasha xarunta caafimaadka dhimirka ee Dawo Ruux ee magaalada Muqdisho. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su'aal ku saabsan xaaladaha dhimirka ee dalka Soomaaliya. Wadanka haddeertana waxaa dareemayaa in haddeertan bulshada Soomaaliyeed yara fahmayso
in uu jiro probleem ama dhibaato la xiriira nafsada loona baahan yahay in laiska daaweeyo ama lala xiriiro dhakhaatiirta ku takhasusay. Xarumo badan way jiraan oo hadda lagu caawiyo, laakiin qaabka loo caawiyo ama caawinaada rasmiga ahay in quluubtii la dhiso, yani qofkii soo dib ugu soo laaban lahay bulshadii oo ka baxay oo intaas uga maqnaa xanuunada dhimirka darteed, yani meel oo u dhexeysa waaye dib u noqoshadii oo qofka ku noqon lahay mujtamaca iyo daaweynta uu ka qaadanayay kiniyaasha uu ka qaadanayay xanuunada markaas ahay. Marka bal wax nooga sheeg noocyada dhibaatooyinka dhinaca dhimarka ee aadka u baahsan ee ka jira Soomaaliya. Horta waa midoo kulli way wada qabaan, yani laakiin maxaa u badan haddaa diiradda saaro, waa midoo waa midkay dhahaan psychotic ama la dhahaa yani waalidan tooska ah oo qofka in la xirxiro oo u baahan yahay ama dhibaatooyin kale asaga u geysanayo nafsadiisa ama dadka kale u geysanayo, iyo kuwan kale oo xanuunada nafsiga ah oo ka gaarashada leh oo ah iikane depressionka, niyad jabka qotada dheer leh, yani walwalka ama xanuunka luqadaha qalaad loo yaqaano anxiety, ama qofka cabsida iska soo wajahayso sabab la'aan ama hurdo la'aan ee dhigayso. Waxaa kaloo jiro iyadana xanuuno kale oo iigan u badan walwalka raacsan oo ah xanuunada shakiga oo luqadaha qalaad lagu dhaho obsessive compulsive disorder, oo ah qofka maanta dhan hal shay ku celcelina oo wixii uu qabtay wuxuu ka shakisan yahay inuusan qabanin, sida dhanka diiniyan markii loo baxo weysaqaadkaas iyo salaadii inuu ku celcelinayo ah, ama inuu qofkii ficil uu sameeyey ka shakisan yahay irid inuu soo xiray, ama inuu markii qofkii wada sheekeysi dhex maraan kadib oo gadaal iska leeyahay qofkii negatifa uga soo baxay hadalladii sheekada caadiga. Sidee loo xoojin karaa daryeelka caafimaadka dhimirka iyadoo loo marayo xiriirada bulshada dhexdeeda? Haddaba su-aashaada guda galo, dadku waxay u baahan yihiin yani xarumo khaas ah ee kala soo xiriiraan xanuunada dhimirka ama xanuunada nafsiga, xarumo oo yani sida u jiraan isbitaalaad jirka lagala xiriiro. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd inay leeyihiin meel qofka bini-aadanka indhihiisa iyo qalbigiisa qurxinayso ama kalsoonidiisa dhiseyso si uu dib ugu noqdo bulshadii. Waxaa kaloo aada loogu baahnaan lahaa counseling ama la talinta oo cilmi nafsiga inay door weyn ku yeelato waddanka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa daawadii inay keligeed socon karin. Marka inay shabakad ay jirto ka cayaareyso dowrar badan oo kuseeyo caafimaadka dhimirka, ama ha ahaato inay ku dhex lug ku leedahay dhanka waxbarashada, ama ha ahaato inay lug ku leedahay dhanka isbitaalaadka caadiga, ama ha ahaato inay lug ku leedahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama hooyooyinka uurka leh ama hooyooyinka markay dhalaan kadib, intaasoo dhan inay haddana ay jirto meel ay sii hoos galayaan oo dallad u ah oo la tacaasho ama ogaato se wax ku socdaan. Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd doktoreso Idil Cawil Cilmi oo ku takhasustay caafimaadka dhimirka, kana howlgasha xarunta caafimaadka dhimirka ee Dawo Ruux ee magaalada Muqdisho. Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyey weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Antonio Guterres ayaa dhinaca kale waxa uu tacsoo diray qoyska iyo helada dadkii ku dhintay weerarka, iyo sidoo kale dowladda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha bani-aadamnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in xaaladda abaaraha Soomaaliya ay faraha ka bixi karto haddii aan si degdeg ah wax looga qaban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in jawaabta ka timid beesha caalamka aysan ahayn mid ku filan wax ka qabashada xaaladaha bani-aadamnimo ee dalka Soomaaliya. Markana dhegeystayaal, anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ballan yaro dhegeysano tix yar oo gabay ah oo inoo marin doono Liibaan Cabdiwarsame. Caliyow dhabaalkan sidiyo dhumucda suugaanta dhabka hadalka maasada halkan dhigaya aashayda dhowrad maase ruugiyo abwaan dhiirabaa garane dhiilada warkan tabinayana maahan dhalanteede
dhug u yeelo sheekada tix baan kuu dhigdhigayaaye daranwadaha dhuuxiga lafaha dhaaban idilkooda maskaxda dhammaan maamushoo laga dhaqaaqaaye hawo dheelitiran iyo markay dhiig ku filan weydo oo uu dareenwadaha dhexedheeftu ka idlaato farrimaha dhugmada qaada way kala dhantaalmaane dhibaatada dagaalada socda ee dabada dheeraaday dandarriya waxaa laga dhexlaa dhaawacaan harine cudurrada ku dhaca maanka ee dhimirka naafeeya dhulkayaga waxaa laga helaa dhowr iyo toban nuuce waana loo dhintaa goorta aan dhaymo loo helinne sida geel dhukaan qaba dadkan horay u dhaanteeyey ee aan dharaar iyo habeen tiirin dhinacooda iyo waalidan dhaqanta ee dhoban agaheenna labadba haddii laysku dhigo wax isma dhaamaane inta maanka loo dhayo ileen waa dhibbanayaale dhakhtarrada dareemaha dhintiyo dhimirka daaweeya waa in loo dhoweeyaa sidani waa dhugxumo weyne aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa liibaan cabdi warsame oo tixdaasi gabaygaha inoo marinayay waxaana ay u dambaysay barnaamijkeennii tubta nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen cali maxamed guutaale iyo anigoo ah fatxi maxamed axmed fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay facebook oo ciwaankeennuna yaha tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan